taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi u furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta si loo dardargeliyo shaqada taliska ciidanka u haya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ayaa tababar u soo xiray 54 askari oo tababar ugu socday xabsiga dhexe Xamar. Madaxa qorshaha tababarada ciidanka asluubta ayaa sharxay habka ay u siiyeen casharada iyo sida ay uga faa'iideysteen ciidankaasi. waxaan kaloo taliya jirta muddadii aad furtay koorsooyinka ciidanka in macnaha maaragtay celin lagu sameeyo oo feer celin lagu sameeyo maskaxdooda iyo jirkooda ciidanka meeshan ka baxay oo tababarkaas qaatay waa 913 xubnood oo ilaa maanta furay ilaa maanta ka dhaxayda waxaana xiisadana waa koorsadii toddobaad waxa aad maanta xigtay toddobadaas ilaa koowdii markaan isku daray waxay noqotay 923 xubnood oo ka faa'iideystay duruuso kala duwan oo ciidanka shaqadiisa ah. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo la hadlay saraakiisha tababarka loo furay ayaa faray in ay ku dadaalaan qaadashada casharada. waxay sheekadu noo tahay maalinta bari sarkaal maqnaan kala male saraakiisha tababarka gali lahayd yaan xulaynaa tirakoobka maqan oo Ingiriiska jira ama Turki jirana meeshaan ka heli doona hadii Ilaahay banaankaas fagaaraha la isugu imaan taliye kasta oo hogaanow ama ciidanow sarkaalka kugu qoran wiil iyo gabarba adiga is horta intaan way tiradooda sugnaanta waa kana labadaana maqan saddexdaana maqan meel ay jiraan mawdi adiga laga raba hadda inta diiways adiga hogaan waa isdhaafteen niyadaada geli hadda waana noo barid buug iyo qalin. dhanka kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa gaari bas ah oo loogu talagalay kooxda hanuuninta dadweynaha ee onkod ku wareejiyay madaxa hoggaanka kooxdaasi. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.